بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. والسلام يا دمان ومضى صوماليات ملتشو كتبا وحنتكو سلام يا صلاة السلام كالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان صحابتا يا برشدة يا انت كحلان بيج كان وحن لا يهي صور دوالا نور شير غريا استارس كان هاي لاونا بيج كان فلو غريا انتا سوايق فرينتا قودة بيج كان انتا كدب ووضيق سلامان علي بلا كل يعني مالا تايرتان ومالي وحجران مالا تايرتان ومالي وحجران فرينتا مانتا عن هالكنا مرينة يا وفريني هي تشوك تدعا هاي يعني مالبا هودي يعني اقود بينا يي برشدة عن كل شيء يجرحجس يبل وين تجرحجس أنا قلت لك الله اللي مايو ضل خي دتك هو قبائل دتك هو قبائل نك قبيل كيس جديدة يكو كرسونا ويا قف شرما حق حق دهنا الله ما دونه دول من الله ما أقولاته دول منه الله ما أقولاته انت اسيغو واي فرينت غود مرك ورا وايد سلاميا مرك لباد وايد سودوينيا مرك سدخاد وحنا دلي غود بي او شير غري او بوشدا او باهان اني عودكان مقشو غارسي دلك هلكو مريا وا اوغتين صدن سنادود او سومالان جيرتي ايا غرحج سمركيسا اي كو دسنيد ريرك غرحج ليرا دو سمركيسا اي كو دسنيد تاسي كو تاغني dalkan soo halgankiisii dhaqaale iyo naf iyo ciidan iyo dad iyo saraakiil iyo xoreyna dir xuswar heerkii u badnaa inta markay tahay waxaan maanta idii sheegayaa haddii maanta aqbashaan waxa ay wadaan ina biixi iyo salaabanka haddii maanta aqbashaan ilbada suuxisada ah ee idin ku soo socota haddii maanta aqbashaan wax aydaan geyn gunima qadanaysa reer gobaatiin reer alla farasiye baatiin reer ilaahay degaan siiye baatiin reer ilaahay dadnimo siiye baatiin reer ilaahay karaamiye baatiin haddaa karaamadiina iska qaadaana idinkaa iska qaaday ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi cidna ma dulayno haddaanay iyagu isdulayn ilaahay ciidna ma duleeyo haddaan ciidna istuleen anu madan istuleen anagu ma duleeyno ilaahay waxaan idin sheegayaa oo aan maanta leeyahay war waa ogtiin maanta waxay ilaahay u roon ku dhawaaqnay halkan aan idin ka sheegay life kan life-kii ka horeeyay in go'aan kasta iyo natiijo kasta oo soo baxaysa uu muuse biixi iyo salaaban gaalay halkan aan idin ka sheegay oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo aan idin ku iri war ururaa lagu dhawaaqayaa ee ka diyaar garooba war dalkan in ninkan xajiska kursiga fiira lama ogola ee ka diyaar garooba war dalkan inaad taladiisa wax ku yeelato lagaagama raalli ahoo laguma ogola ee ka diyaar garoob war dalkan inu joogno ee soomaalilan la yidhaahdo ee ilaahay nagu abuuray ee aynu degannahay afar iyo toban sannadoodna habra walba ka talinaysay todoba sannadoodna habar jaraa ka talinaysay tamaanta la wadaana go'aan aan iyagu aanay soo saarin salaaban gaal iyo muuse bixi kama socdo war taariikhdu waxbay qortaa dadka waxbay bartaa dadka waxbay u sheegtaa haddaad dib u raaci weydo ood wax ku qaadan weydo ood wax ku goosan weydo qofaan jirin baata anigu maanta garxadiskan la hadlayaa maaha kuwa dayuusyada ah kuwa dayuusyada ah ee caloosha shaqayso ee hablahooda hargeysa laadka naasa lagala dhacee daawanaya ee waxa loo tuuriyo cadka qeydhin cuna anigu kuwa la hadli maayo garxajiska xorta ah ee dadnimadooda ilaaliya ee dignitigooda ilaaliya ee qofnimadooda ilaaliya ee qabiilnimadooda ilaaliya ee qarannimadooda ilaaliya ee ilaahay abuuray baan la hadlayaa la hadli maayo dayuushada dayuushada aan la hadli maayo dayuusku halkan la yuusoo galayaan dhageysan intaa la ka degaya waa dayuusida idan dilay ka digtoonada waa kuwa wadalka taariikhiisa in badan baa la dhisiyay in badan baa wax idin ka sheegay
ما أنت واحد السينا يا دردارك ودنبي ما أنت واحد ديت المام يا دبضة عقب سنة إنسان عادي فض ماها وحنكوها الله يا ماها عادي فض وتاريخ بنكوها الله يا دبوا وشفت وطلق أنت الله وحادي فض كوها اللي مايو عادي فض يقدر نوين بان هاي ويا أرجع هلقن كي إسلام يقدر كان لو حرية قيب كأها كسوه هالجمي قيب كسوه النقطي نين عادي فض قادم يقدر كوه حشر من حقال كبانه سيدوين رجال كويم بان أوجه سيدو سيلان يكويم بان أوجه سيدو ريال كتشوغان أوجه سيدا عبد الرحمن تور لو غلي بان أوجه حلقة لغلا حري بان أوجه إدى كوهي شي سيد الكم بان أوجه وحا ماان تسعودان أوجه وحا صور نبان حوغال كوهو أسو تاقنا لا إيه ماان تي عبد الرحمن تور بورا ملتقي إيه إنا رجال oo aan naf iyo hadal iyo maal midna ku darsan halkankii isaaq soo galay ee uu kula dagaalamay siyaad bare ee Soomaaliland iyo dalkiisa ku qabsaday aan waxba kulahayn kursiga lagu saaray ayaan ogahay war inagu dalka waxaynu ku xoreynay dawladda Maxamed Siyaad Barre ee Soomaali oo dhan ay hoos hartanaysay ee dawladda Soomaaliyeed ahayd oo aan wax ka diidno dulmi ka tirsanay 49 kiila garxad sibaad dub looga xoreeyay oo habar jara iyo habar awlo shuraakii ka xoreeyeen tiibaan socota dalka laba kastan baa ka jira habar awl laba kastan baa ka jira habar awl baa haysta gobol baa lagu soo doro saaxil baa la yiraahdaa oo habar awl baa leh ciidanka militaryga habar awl baa haysta maaliyadda habar awl baa haysta madaxtooyada habar awl baa haysta xeerlaaliya habar awl baa haysta guurtida habar jara haysta komishanka habar jara haysta baarlamaanka habar jara haysta abaan duulaha ciidanka militariga habar jara haysta inta markaad aragto waa qof way baateed wax karo yaa lagu tilmaami maaye aqli baad adigu ba leedahay wuxuu yiri sayidki adigu ba aqlaad leedahay carab xanaan qofka bini aadanka ah waa inuu wax hor yaalo oo wax la leeyahay ee uu wax ka doonayo waa inuu ku xisaabtamo inta dayuusyada ah ee kula halkan qaran baa jira ee habar jara iyo habar awl waxaan ay walaaqanayaan qaranka u yaqaan ee garax xajis war waxaan kula kuwaas beembe war kuwaas wada yuusyo wada yuusyo hadii la dhaahay bilihiina gala galaya wada yuusyo hadii la dhaahay arurta naga yibiyay yibinaya kuwa waxba ka dhageysanina maanta tilmaam go'an baan siinaya halka maraysaan baan di tilmaamaya waxaan idin leeyahay war taladu gacanta isla kuma jirto gacanta faysal la kuma jirto gacanta cadde gudana kuma jirto taladu garxad soo gacanta inay ku jirtaa dadka xisbiyada taageera xisbiyada mucaaradka ay aanu taageerro ee aanu bisayno ee u cudiyo wadani laba nooc bay kala baxaan laba nooc baa xisbiyada ku dhex jira laba nooc baanay dadku u taageeraa anigu mid ka mid ah baan ahay nuucyadaas qaabka loo taageero qaarna nooc kale u taageeraa war dadkaasi qaar waxay u taageeraan waa qaar imika xilka haya oo xil ku taageera berri markii madaxweynuhu waana xilka doonayay ninka taa ku taageera dignity ku taageeri maayo anigu waxaan ku taageeraa xisbiyada magac baan ku taageeraa in dalka qabaailka ah ee qabiilba maalin ka talinaya uu ninka raxaj su fuulo ayaa ku taageeraa maanta haddii ururaha la dileeciyo aynu urur noqono ninka garxajsa uu urur qaadanaya iga damir wanaagsan igana fariidsan igana damir wanaagsan igana fariidsan ixa laguma diidana inuu yahay nin diblomaasiya ixa laguma diidana inuu yahay nin dalka madaxweyne ka noqon karaya ixa laguma diidana shakhsiyadiisa ixa waxa lagu diidayaa waa garxajnimo Faisal Cali Waraabe waxa lagu diidayaa waa garxajnimo maanta waxaan idiin tilmaamayaa 20 sanadood ka badan buu xisbi lahaa garxajis Faisal Cali Waraabe 20 sanadood buu xisbi lahaa waa nin garxajisa haddii garxajisnimadu loo ogol yahay madaxweyne beri horuu noqon lahaa xilligiisa dhameysan lahaa 20 sanadood buu xisbiga ku fuuli kari waayay kursiga dartoodiya ingara dhowr iyo toban sanadood buu xisbiga ku baratamay oo wata kula fuuli maayo waa aragta ninka maanta urur soo galaya ee odhanaya urur baa soo galaya urur baa noqonaya dubaan soo baratamaya wadada salebaan gaal iyo ina biix jeexeen baan raacaya ma
ما هو مرينا سهدي وصوب حتى حس بقدر حجز إنه مدحوينا نقرية قوان كم مدحوينا على وصل نقرينا إنا بيحيي سليمان قال بار قوان كحس بيه وهذا نبغى قبنا ينا سليمان قال ينا بيحيي بار وحس بيه ده صوب حي قوان كودنا يصدح الله صوب حي ينا سليمان قال ينا بيحيي بار نتيجة كست أو هالك على صوب حي ما أنت نتيجة دي ينا يقر الله قالوا يا سوق عامي إنا بيحيي يسليمان قال بسوق عامي بريتو هدي لقلا أول جبر تمنا صدق الصواب حي سليمان قال إيه أنا بحبه جو أمني كواي نقولي تم دحتو يلا هدي لقلا نك ما دحوينا هنقول يا سليمان قال إيه أنا بحبه جو أمني إدا أي جين يا نو يقرط صدق ده حسبي سو صار يا نو يقرط روح كورين كوري سنان ما إنه أدنى ديت سرنتيسة أدنى ديت سرنتيسة سد كوا وذاك تاني مسجاش الباتيسو روح أنا دلي هس وقالوا نكرر هذا حس عصب تراحت واحد هذا نجلاي واحد مقل نجلاي من كلا وصو عطاني نجلاي واحد مقل ما تروح أنا ديت المامية